waxaan halkan maanta ku qaabilay wafdi ka socday midooba yurub iyo wadamada xubnaha ka iyo sidoo kale ingiriiska wafdigan oo runtii wax badan waxaan ka wada hadlaynaa ugu fara badnaa ugu ay ka mid ahaayeen wadamada ka socday horta waxay ka mid ahaayeen midooba yurub wakiiladooda waxaa ka mid ahaa daanishka swedish finnish UK iyo Norway waxaa kaloo la socday safiir ku-xigeenka Jarmalka xubno ka socday wadamadaas oo ahaayeen waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga ay la leeyihiin baarlamaanka waxaan ka wada hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo prioritieska u yaala baarlamaanka waxaan ka wada hadlaynay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo wadamada midooba yurub xubnaha ka ah oo runtii imikaba aanu ka wada hadlayno taageero ay naga siin doonaan dhinacyada horumarinta shuruucda iyo siyaabaha kale aan isu kaashan doonno ma doonay wax badan oo detailis ah kan aan ka idhaahdo kolley waxaan ka wada hadlaynay istaraatiijiyadda baarlamaanka ah ee shanta sano ee soo socota taasoo qorshahaygu socdo iyo sidaan isaga kaashan lahayn aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaa la idiin sheegay waftigaa ballaaran ee maanta noo yimid dalkana joogay ilaa shalay waxay baarlamaanka ugu yimaadeen maadaama aanu baarlamaan cusub nahay inay ogaadaan qorshe howleedka noo yaalla iyo sidii wada shaqaynta baarlamaanka EU iyo Ingiriisku la lahaa loo sii xoojiyo halkii looga sii wado marka qorshaha iyaga iyo waxa shanta sane noo soo socda aan u baahan nahay ayuunbay ku saabsanayd iyo kolleyda siyaasadda waddanka siyaasadiisu halku maanta marayo inay wax ka ogaadaan marka arrinkaas siyaasadda baarlamaan ahaan ama golo wakiil ahaan roolkayagii intii aan naga qaabilsanaydna waanu ka wada hadalnay wixii horumar ah ee golaha u baahan yahay iyo wada shaqaynana taana waanu ka wada hadalnay meel wanaagsanna waanu isla dhignay insha allah waanan isku soo noqon doonaa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan geli adigoo raacaya weydiimaha istiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus